والله عليكم في النمون أحسن خيارتنا ميل كستو أجوكتان كسو دواد أخبار بالجملة يولي ووركي وقدم بيه الدنيا دكو بدا عاكت وارهان وكلا يدوغا براتين بارتين ومرا دورو عالم كنكو سابسان يعني دي كوفا قد دونا هموغان بارتين فيسبوك ناد بوغتان موقتا يتبان عيشة كلينة كارسيهين بريمير ليج يولي باتر تمدي عيسا بدنا إنجريس كحدبا هدي أدو بهان تاي إنا داوت العيارة ولي بقاب أونلاين هذه قوان إسلامين وحدي لكريسا بوكس يكوكا انت يسوم اي بي تي في إسلامر كان شركة عالمية ولي بديغان كستا بوكس كوكا ندونتو دوني دا ملك استو أجوكتين وكدل بكريسا لينكيغا أو سي ولي بحيتها مركا لوغدا يدكار كريسا يكو غران تليفون كامركا سي شركة دا سوم اي بي تي في waxay ku siin doonta application waxa mobile kaaga hadii aad ka maqan tahay guriga aad ku daawan kareysid iyadoo qiimo jaban aad ka heli doonto isla markaana bookisyada meel kasto aad joogtid waad ku daawan kareysaa kaliya internet xoogan xitaa kaaga ma baahna waxaad u baahan tahay internet xitaa heer KB ay kugu shaqeyn doona marka ha moogaanin SomaiB TV madama tartamadii ay bilaabanayaan linkiga hoose uu libaaxay tahay aad ka heli kareysaa logada nambarka telefoonka ku qoran halka tagdaa wade aad u damaadsan tiim markana waxaan aadi doonaa wararkii ugu dambeeyay 10 cisho Premier League ee kaarsay markaa moogaani Somali BTV ninkii Thomas Muni ayaa ka hadlay kooxda kubada cagta ee iyadoo Borussia Dortmund ku biiristiisay waliba Neymar Jr. ninka saaxiibaway ku ahaay Neymar Jr. nadii kubada cagta PSG wuxuu ka hadlay ninkan saxirkiisa inuu waayay buu yiri wuxuu ahaa taabasho saaxir uu lahaa buu yiri lacabka markaa uu isagu joogay Barcelona waa waajib buu yiri inaan ictiraafo la kaleenaan kamid ah taageerayaashiisa waqtigii Barcelona isagu joogay kadib markaa daawatid xitaa remontaadadii Paris Saint-Germain wuxuu yiri sanad yar kadib waxaan arkaysaa buu yiri hadda inuu lumiye dhamaan marka leegu wuxuu isagu lahaa maxaad uga tagtay baa la yiri PSG wuxuu yiri aniga waxaan uga tagay PSG hal arin oo sabab u ahaa ninka Leonardo isla markaana isagaba hadda la buriyay ninka wuxuu yiri cadaalad igu lama tacaamulin isla markaana mucaamalada aniga ii sameeyay waxay ahayd mid aad u liidatay buu yiri xitaa marka leego qaabka uu la tacaamulay ma la dhigi karin si professionalnima ayaa ku jirta aniga qoyskayga Jarmalka markaan imanayna aad baan u dhibaatoonay buu leeyahay waxaan aadi doonaa Catalonia Barcelona waxaan ogeysiinaynaa in doodo qaybo qaybaan u sameyn doono kooxaha qaar isla markaana ku falanqayn doono marna aan ku casuumi doono taageerayaasha qaar siyaasi daraadeed dooda Barcelona aan ku bilaabi doono ayaan kaga hadli doonaa hadii aad taageero Barcelona tahay isla markaana jeceshahay inaad nagala qayb qaadatid waxaan rajaynaynaa in telefoon nambarkaaga hoos aad nagu dhaaftid inaga ayaa markaasi kala soo xiriiri doona si WhatsApp-ka marka nagala qayb gashid isla markaana linkyada aan ku siin doona ayaad kaga qayb gali doontaa haddaba nadii kubadda cagta Barcelona waxa la tilmaamayaa in xilareed cajiib ay ku jirto Xabi ay wax laga weydiiyey qaabka xidigaha ay ku soo jiitaan waxa uu isagu yiri hal arin baa jirta buu yiri aniga ayaa markaas soo jiiteed ma dhigi karay maxaa yeelay Jordi Cruyff iyo Matteo Almeida bay igula jira waana sax warkaasi oo Matteo Almeida iyo waliba Jordi Cruyff shaqo qurux badan bay qabteen gaar ahaan Almeida gesta kale wuxuu yiri Lewandowski iyo xidigaha la midka mashruucan ayaa cajiibiyay yuriga weynida naadigan taariikhiga ah ee Barcelona ayaa sabab u ah uu leeyahay isla markaana uu kaga hadlaya marka wuxuu leeyahay Barcelona maadaama kooxdan ay tahay waa sabab markaasi kaliya ama sababta kaliya ugu weyn ee xidigaha ay u soo jiidanayso markana waxaan aadi doonaa magaalada Manchester nadii kubadda cagta United waxay kulan gaar ah la qaateen madaxdoodu ninkii Cristiano Ronaldo ahaa shabakadda Athletic waddankaasi Britain waxay soo dusisay kulan uu dhexmaray nadii kubadda cagta Manchester United maamulkeeda iyo waliba Cristiano ma ogtahay sida Alex Ferguson qayb inuu ka ahaa marka la eego ah Carrington maanta kulankii ka dhacay odaygii Ferguson waxa geeyani ma garan karaye kooxdu waxa waaye xubin sharafeed un buu ka yahay waxa maalin kasta dhex taagay ma garan karayo laakiin haddana maanta talaado ahay odaygii Cristiano Ronaldo ah Ferguson kulanka Carrington ka dhacay maamulka la yeeshay qayb uu ka ahaa la tilmaamayaa waliba xitaa Ronaldo Mendes iyo xubna kale baa la tilmaamayaa Richard Arnold baa kamid ah ragii ka qayb galay David Gill baa joogay iyo waliba xubna kale marka ma shabakada Athletic waxa leedahay ninkan isaguna u sheegay inuu doonayo inuu baxo anigu wuxuu yiri waxaan doonayaa inaan baxo kooxdan aan ka tago si kastaba haddaba ma doonayaa inaan sii joogo waqti kale kuma lumin karayo waxaan doonayaa jawi kale inaan galo inaan baxo banaanka aanado meel ka baxsan United inaan aado marka United kubadda dhankeedii bay taalaa Barcelona ayaa wacad ku mareysa haddaba diyaar inay u tahay inay u dagaalanto wiilka Cesar Azpilicueta Xavi Hernandez ayaa laba xidig wuxuu sheegayaa in sinaba aysan shaxdiisa uga qaybsamin wuxuu yiri hadii aad doonaysaan Laporto kooxdan meel dheer inaan geeyo waa inaan Cesar Azpilicueta iyo Conte aad ii keentaan labada xidig aniga sinaba uga ma maarmo almost Conte waaba loo keenayba macallimiinta kaliya baa ka harsan kaliya wax yar oo tafaasiil yar marka la eego laakiin arrinta ku saabsan Cesar Azpilicueta weli waa sheeko markaasi aan sahlanayn waliba xitaa shabakada aas waxay leedahay naadiyo dhowr ayaa u dagaalami doona ninkan Atletico ba kula jirta xitaa wiilka lagu magacaabo Cesar Azpilicueta naadiyada u tartamaya
sababtoo isagu wuxuu doonayaa Spain inuu ku noqdo waliba xitaa ninkan qayb inuu ka noqdo mondiyaalka dunida ayuu isagu doonayaa mar walba lacibinta maxalliga ah xiriradu ahamiyad gaar ah bay siinaysaa markana way eegaan oo jaanisidoodu aad bay u sarreeyaan nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyo Arthur Melo ma rabnaa inaan ka hadalno Arsenal ayaa la soo warinayaa iyadoo inay aqbalayso inay qaadato wiilka Arthur Melo flopkii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona wiilkaasi reer Catalonia isla markaana Brazil uga yimid ayaa hadda la tilmaamaya Ingiriiska inuu kusoo wajahaya xogii ugu horreeyay hordhacay laga helay heshiis la sheegay nadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo waliba wiilkaasi Arthur Melo inay wada gaareen ayaa laga hadlay laacibkan siinaba isaguna kusii joogi kareen in kooxda kubadda cagta Juventus midda kuwad mondiyaalka ayaa yimid laacib kasta wuxuu doonayaa qayb inuu ka noqdo shaxda mondiyaalka ku matali doonta Brazil isla markaana aadi doonta magaalada Doha ee waddankaasi Qatar haddaba xogtii ugu dambeysay waxay leedahay marka Arthur Melo xaalkiisu ma sahlana oo xogu waxa leeyahay sheekadu waxay tilmaamaysaa maalmaha soo aadan in wiilkan lagu arki karayo magaalada London sida ay ku warramayso shabakada The Express ama Express ee waddankaasi England haddaba sheekada ku saabsan ninkii ahaa Thomas Tuchel iyo xidiga badan inuu diri doono wili Chelsea managa oo ma deganaasho kama muuqdo maamulkuna waxa leeyahay isku dhacbaaba dhici karaya Tuchelna waxaa suuragal ah markaas xilareedka barkiisa inaad aragtaan isagu xilkan laga qaadayo ha la yaab ma noqon doonto sababtoo ah warkii ugu dambeeyay isagu laga qoray ma aha wax wanaagsan xidiga hadda markaas waa baxayaan la leeyahay Chelsea oo markaa ka tirsan waxaa kamid ah xidiga Timo Werner waxa xiiseynaya naadiga dhowra waxana kamid ah naadiga Newcastle wariyaha reer Jarmal ee lagu magacaabo Christian Falk waa mid kamid ah kuwa loogu markaa hadalaynta badan yahay markay joogto suuqa Jarmalka iyo Bundesliga iyo laacibinta Jarmalka wuxuu soo qoray bartiisa rasmigana Twitterka soo dhigay qoraal micnihiisu ahaa waa run wararka sheegaya xiisaha Newcastle ay u qabto wiilka lagu magacaabo Timo Werner wiilka bay doonaysaa oo ay rabtaa inay qaadato sinabana markaas ugu maaranto xogtu waxa intaa ku dareysaa wiilka in halka u aadi karayo nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa dadajinaysa laba xidig oo muhiim u ah isla markaana ay rabaan safkooda inay ku xoojiyaan labada xidig mid bay un soo qaadan kariyaan labaduba isla ma soo qaadan kariyaan labada xidig waxaa loo doonayaa booska dambeedka waliba xitaa waxaa sii jira xidig kale wiilka Caio Hernandez ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Monaco ee akadeemiyada Atletico kasoo baxay ayaa kamid ah xidigaha lala xiriirinayo Barcelona isla markaana booska dambeedka bidix loo xiriirinayo hadda waxaa la yaqaan Javi Galan ayaa kamid ah xidigaha aadka maalmihii ugu dambeeyay loo hadalayay hadii Marco Alonso ay ku fashilmaan Barcelona waxay aadi doonaan Javi Galan sidoo kale iyagoo wada nadiga kubadda cagta Monaco u tagi doonaan isla markaana ay rabaan wiilkeena soo qaataan sababta ay Javi Galan iyagu ay markaas u qaadan doonaan ayaa lagu sheegay ninka isagu lacag jaban in lagu heli karayo inkastoo wili nadiga kubadda cagta ee Celta Vigo laga yaabo 15 milyan markaas inay ka dalbato sida Mundo Deportivo ku warramayso laakiin nadigaasi heshiiskiisa ilaa 2000 markaas 2023 oo si dhaafiya marka mushkilad bay ku noqonaysa Barcelona ee Caio Hernandez iyaguna aadaan waxay aadi doonaan wiilkaasi lagu magacaabo Javi Galan oo booska Marco Alonso booska sida marka Jordi Alba bedelkiisa ugu noqdo nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la yahay waxaa loo sheegay qiimaha ay ku heli kareyso wiilka lagu magacaabo Cesco ama Benjamin Cesco Benjamin Cesco wuxuu ka tirsan kooxda kubadda cagta Salzburg xogtu waxay inta ku dareysaa wiilahan u dhashay Slovenia 19 jirka inuu leeyahay muhiimad iyo tayo hadda muuqata isla markaana weerarka iyo waliba dhameystirka kubadaha wiilkan aad loola cajabay waqtiyadii ugu dambeeyay naadiyada dhowrba isku haystay oo Bavaria ba kamida Newcastle ba kamida kooxa dhowrba markaa tilmaamayay safkoodu inuu markaas u aadi karayo Fabrizio ayaa hore u sheegay ninkan naadiga United ay kamid tahay laakiin wax horumar lagama sameyn hadda waxaa loo sheegay 25 milyan ay ku qaadan kariyaan hadii ay doonayaan weeriyahankan reer Slovenia isla markaana ka tirsan kooxda Salzburg Benjamin Sasko kubadda cagta Bavaria aad baa loo xiiseynayaa suuqeeda isla markaana waxay ka mid tahay kuwa ugu adag ee xileereedka ka qaybgalaya tartanka Jubiliusiga midka loogu jecel yahay dabcan World Cup-ka marka laga soo noqdo sanadkan sanad ciyaaro uu noqon doonaa sida kelmaddu macno u leedahay sanadkan ninkii ee nafta u daayo caafimaadna ku gaaro heer ciyaari yahay waa ku raaxaysan doonaa hubaal sida kelmaddu macno u leedahay maxay ila mondiyaalkii ba daawan doontaan mondiyaalkii kadib heerkii ugu xasaasanaa xileereedka waa la bilaaban doontaa markaas waa home-homekii markaas iyagoo andaatadii la soo qaatay ama xitaa qaybta hore xileereedka soo dhamaaday qaybtii labaad oo go'aaminta ah kulamadii jimnisiga oo go'aaminta ah kulamadii usas isu saarmi doona waxa laga yaabaa laba isbuuc inaad aragto hal maalin la nasanin
Bavaria marka waxay ka mid tahay kuwa ugu adag ee tartamada ka qaybgalay heshiiskii shanaad bay soo bandhigtay. Matthias Tell ayaa rasmi ah loo soo bandhigay laacibkan. Ninkii Xamed Xasan Saalax Xamed Dije ayaa sheegay weeriyahan muwaahib leh ama muhiibad leh cajiiba, orod badan, dhammaystiri cajiib, waliba xitaa boos kala duwan loo adeegsan karaya ayuu ku tilmaamayaa lafsadiisa. Wuxuu sheegay Bayer in naadiyada ka mid ah ama naadiyada marka ugu fiican dunida ay ku jirtay, isla markaana ugu rajeynayo jaalantiga hadda uusan ka qaybgalay inuu ku guuleysto. Geesta kale, war cunugii Liverpool ahaa ee markaa ka tirsanaa Darwin Nunes waa laga yaabay Klopp muxuu ku shubay baale baryahan. Klopp isagu waa soo dhigtay miduu maskaxda wax kaga xiray, ilmihiisu maskaxda wax looga xiraa, soo taalagteen mid kasta madaxa waxba uga xiran, maskaxdooda la maamulayaa baa lagu leeyay, shirkadda buu la soo heshiiyey. Hadda si kasta haataba waxaa leeyahay Darwin Nunes ayaa soo muuqday isagoo sida baahalkii oo kala weliba muuqaalka isagoo ninkan markaa sare u haya samag ama malay ayaa la arkay. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay ninkan qaabdhismeedka jirkiisa, xitaa Maxamed Salaax waa ka dhisan yahay, ay iska soo jareen reer markaa Liverpool. War waxay yiraahdeen adiga war canugu waa balaayo bay leeyihiin, canugu waa balaayo baa leeyihin. Ninkan waa la sugayay isagu waa isha indhaha lagu hayaa. Marba waxa ka sheegay markaas afar gool dhaliyay sheeb baa loo yiraahda, waa loo aamusay marka dadkii ka qaylinayay waa ka aamusay isha bay ku hayaa. Marka maanaha buu uga fiicnaan doonaa ama waa u darsan doonaa waxu dhexeeya ma jiraan. Marka Darwin Nunes war waa bahal baa leeyahay qaab dhismeedka jirkiisu, canugan waa laga yaabay. Nadiya kubadda cagta ee Blue Chelsea-na waxaa leeyahay marka xidigaheedii way ka kansashay oo way joojisay, ma qorsheynayso Alonso iyo Barqueta in ay u ogolaato safka Barcelona ay ku biiraan. Labada waa bologaraysay baa layidhi. Konde madama abduubateen Christensen aad naga qaadateen oo wiilka idinka cadhaysana macquul maha, qaatabay tiraad waa u diiday. Marka koox kale bay seenaysaa intaysiin lahayd Barcelona, laacibinta laga Barcelona bay rabaan, waa ka dhaadigi Nagelsmann baa yaabay, wax maysan kuleh xidigana waa aad aan ma fahmi kara buuri. Nadii kubadda cagta Napoli ayaa doonaysa kii Paris iyo Blaga baa leh suuq intaan la xiray safkeeda inuu aado, isaguna diyaar buu u yahay oo ma diidi doono, waayo wuxuu doonayaa waqti inuu helo si joogtan u ciyaaro sababtoo mondiaalka dunida ayaa laga fikiraya. Xidig kasta wuxuu doonayaa mondiaalkaas inuu ka qayb galo. Marka wiilka kii Paris iyo Blaga isagu lafsadiisa ma diidi doono baa la tilmaamayaa. Nadigaas oo isagaaba diyaar u ah lineup inuu ciyaaraba shardigiisu yahay kaliya markaas si uu isu muujiyo, waayo Unai Simon nama fadhiyo booskiisa, dekhiyana waa galabgalab, kana waa aragtay markaas isagu waa galabgalab lagu daray galabgalab. Nadiga kubadda cagta Leipzig ayuu macsalaamay wiilkii Mukuli ahaa. Wiilkii Mukuli muxuu yiri ma taqaanaa, fariin cajiiba, waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo buu yiri nadiga kubadda cagta Leipzig. Aan uga mahad celinayo weliba waxay aniga ii sameeyeen, dartayda waxay u sameeyeen cishqiga iyo jacaylka lahaa, weliba waxay wanaagga ii sameeyeen, ma hilmaami doono ayaa marka la tilmaamaya. Marka waan arki doonaa oo nadiga kubadda cagta markaasi Leipzig buu u mahadcelinaya Mukuli. Haddaba Timo Werner iyo weliba Martial nadiga kubadda cagta Juventus baa la xiriirinayaa haddii ay kusoo fashilmaan nadiga kubadda cagta Atletico wiilkooda Morata bay marka la doonanaya iyagu. Morata bay rabaan laacibkeed inay ka dhigtaan sababtoo ah Vlahovic waa dhaawacmi karaa baa leh, haddii uu dhaawacmana warar bay noqonaysaa. Markaasi Juventus hadda waxay doonaysaa marka inay soo qaadato wiilka lagu magacaabo Martial ama Timo Werner, xogti ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Haddaba haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta markaasi Liverpool wiilkooda marka Arnold waxa lagu leeyahay waxa ka hadlaya tobara ku-xigeenka kooxda ninka lagu magacaabo Pep Lindgren. Pep Lindgren wuxuu leeyahay aniga waxaan arkayaa buu yiri nin weyn oo hogaamiya, ma arkayaa buu yiri canug yar. Arnold waa ka laga yaabay, waxa leeyahay markii la firiyay wuxuu yiri aniga ma arkayaa buu yiri canug dhalinyaraa oo da'yara, waxaan arkayaa buu yiri hogaamiye isla markaana mustaqbalka kooxda kubadda cagta Liverpool ma leer ku hoggaamin karaya, weliba xitaa wax badan buu ka bananayaa buu yiri ninkii ahaa James Milner. Geesta kale nadiga kubadda cagta Juventus ayaa u tartamaysa wiilka lagu magacaabo Memphis Depay, xogta waxay intaa ku daraysaa wiilkan diyaar buu yahay inuu ka tago kooxda, waxay isku khilaafsiin kaliya aniga bilaash baan rabaa inaan ku baxo, waayo abaalmarin baa helaya markaan koox kale aadayo. Iyaguna waxay doonayaan 15 milyan ay ka sameeyaan, goorta waa la isugu jiraa. Markaasi 5 milyan oo laacib isagu helo waa ka badan tahay, laakiin adigu waxay doonaysaa 15 milyan inay ka sameyso. Marka laago waxaan maxaa iga sameynaysaan lacag, idinku soo bilaashid kuma iman, kansala heshiiska hadii aad rabtaa inaan baxaan markaas terminate garay waa baxaynaa marka, ama xogaa lacag ay siinaysaan iska baxaya. Marka rasbeen la tilmaamaya markaasi waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay weli hadafkeedu waxaa leeyahay wiilkii Frankie Dion ayuu noqonayaa, laakiin shabakada Sport goor rabeed waxay sheegtay inuu ogolaanayo inuu baxo haddii dalab uu ka yimaado kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Diyaar buu yahay Chelsea hadday soo dalbato waa aadaya bedelkeeda Manchester, ma barabo buu leeyahay magaaladaas maba maqli karo. Ninkii waxaa idinku dirayay ninkii Vangal ahaa, Vangal baa idinka daba shaqeynaya. Haddaba Yaya Toure ayaa ku biiray akademiyada kooxda kubadda cagta Tottenham, isla markaana ninkan ayaa heerarka hoose la shaqeyn doona haligii hore kooxda kubadda cagta Manchester City.
ninkan u dhashay Cote d'Ivoire ama Ivory Coast marbu isagu ka tarin jiray magaalada Manchester gaar ahaan kooxda Sheikh Mansour bin Zayed Al Nahyan kooxda buu maalin u tarin jiray maalmaha ka mid ah waxay ahayd maalmo cajiib ah waliba xitaa unbelievable lagama sheekin kari jiray waqtiga uu isagu joogay marka maalmo cajiib uu isagu soo qaatay halka haddaba waxaa la yaa wiilkii Gianluca Scamacca ahaa waxa uu noqonaya lacab ka tirsan kooxda kubadda cagta West Ham xogtu waxay intaa ku dareysaa lacabkan unbelievable inuu yahay kooxdana markaas caawin doono waqtiyada soo aadan waliba xitaa ogsoonow waa lacab aan sahlanayn meel dheerna gaari karay haddaba aad baad u mahadsantihiin waliba xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Icardi inuu ka bixi karayo kooxda kubadda cagta PSG waxaa la xiriirinayaa kooxda kubadda cagta Dortmund sababtoo ah Dortmund wiilkii Sebastian Haller waqti dheer buu ka maqnaanayaa mana doonayso marka dharbaaxo kale inay ku dhacdo xogtii ugu dambeysay ee leedahay Dortmund iyo Icardi waa la isku sheegayaa haye meeshi aad joogay oo weyn haye gabdhiina ka ilaashada haddii khatarooyinkiina ka ilaashada ninkan in loo istaagi kara maayna si shar garee saaxiibadiina la wadaaga salaam.